warku waa inuu cadaado sheeke berleyda in xuseen aada waa takfiir iyo waa khaarij sheeke wey anagu maxaan qabnaa aw xasaan iyo ciidankiisu ninkaas ummadda islaan ay ka muuqato eedan gaalnimo ku ogeyn adugu waxaa waajib kugu ah inaad tidhaahdo waa muslim maxaa waajib kugu ah inaad tidhaahdo waa muslim meeshuu doona aad u gaajo inta yarta uu farmaajo ka talyaha dhex fadhiyo netanyahu meeshuu ku kaajay ha joogo adduunka meesha ugu gaalnimo badan ha joogo ma gaalnimaad ku aragtaa isaga maya maxaa ka muuqda astaan islaam waa muslim ma diiday adaan muslim ahay nin aad gaalnimo ku aragto waa muslim haddaad tidhaahdo adaan muslim ahay ima keeni kartaa nimaan gaalnimo aanu ku ogeyn oon gaalaysa ima keeni kartaa sheekada maqaxeen la fadhi iska daaya in badan baynu wada hadalay oon isxamaanay warka caawa inuu cadaado warka anugu aan la taaganahay een dal iyo dibadba la maraayo inaan qarsanayni hilaaxdiisu wuu cadaystaa baa la yidhi waa warkaas waxaa kaloo ku jira xukunka muhiimka hadda kor aynu ka hadallay ahaa dadka axkaamtooda waxaan ku dhisaynaa he cala daahir dadka xukumkooda ama islaannimo ah ama gaalnimo ah waxaad ku dhisaysaa wixii kaaga muuqda keliya baadinkooda iyo hoos waxaa jira laguma dirsanin in badanna waa idinku celceliyey inaad fahantaan baan rabaa waa masale muhiima masalatu lasmaa walaxkaam ruuxu magacuu qaadanayo iyo xukumka la saarayo waa masale muhiima haddaysan kuu fadhiisaninna wax badan baa kaa khaldan iimaankaada khatar geli kara islaamnimo la'aan baad ku dhiman kartaa ayaan ha fudaysana weliga waa masalada u horeysay ahlu qibla isku khilaafeen wey nabigu uu geeriyo calayhi salaatu wasalaam khilaafka u horreeyey ee bilowday waa masalatu lasmaa walaxkaam hebel magacee la siin magac diineed baa laga hadlaaya muslim munaafiq faasiq kaafir magac diineed oo ama dhaleecaysan ama ammaanan iyo xukumka ah dil iyo dayn janno iyo naar masalatu lasmaa walaxkaam baa la yidhahdaa dadku waa saddex qaybood baa idiin sheegay sumadle iyo sumadlaawe waa labadaas u kala jabin nin astaan iyo sumad leh xooluhu xoolo sumadan oo astaan ku taalla iyo xoolo aan sumadnayn soomaa dadkuna waa sidaa nimay sumadu ku taal iyo nimaan sumadnayn wey ninka sumadu ku taallo waa labo inay sumad islaan ka muuqato oo calaamo islaan ka muuqato wuu salaadahayaa wuu soomahayaa wuu zakaynhayaa wuu xajirayaa waa towxiidsanayaa qur-aanka buu akhrinaya astaan iyo calaamad islaam baa ka muuqata ninkaas ummadda islaan ay ka muuqato eedan gaalnimo ku ogeyn adugu waxaa waajib kugu ah inaad tidhaahdo waa muslim islaannimo kuga dhaqato la tukato ku tukato hadduu dhinto waad ku daba tukan waad ku tukan hadduu dhinto hadduu nolo waad ku daba tukan gabadhiisaad guursan gowraciisaad cuni waa walaalkaa muslima fi dunya aakhara allay u taallaa ninkaas waad garatay haddaad dhihi weydo isagoo astaan islaam ku taallo gaalnimana aadan ku ogeyn haddaad odhan weydo muslim waa muslim aad dhihi weydo xukumkaadu waa maxay adaan muslim ahayn maxaa lagu islaamaa waa laa shahaata waa shahaadanayaa wuu salaadahayaa waa aadaamahayaa wixii islaam lagu yaqaanaad ku aragtaa gaalnimana kuma ogin maxaa waajib kugu ah inaad tidhaahdo waa muslim meeshuu doona adduunkaa joogo suxaal isaa idama dhihi daar iyo meel hebl hadduu doono masquul ha ku jiro hawlkuu taalla ma adiga waa muslim baad leedahay haddaad dhihi weydana adaan muslim ahayn hawsha waxaan ku khilaafsannahay he qoliha takfiriinta u taqaana ama khawaarijta aad taqaana aad tidhaahdaan sida kooxda soomaaliyeed ee maxamuud nuur cusmaan u hogaamiyo odayga daarood warkaa ma garateen qoli ay islaannimo muujisanaya gaalnimana aysan ku ogeyn ba waxay leeyihiin he waa gaalo ilaa annagu aan ka saxno qodobaha annagii qodoba iyagoo ay wataan weligood soconayn meel lama gaadhaya kuwaas halkaasaan beri kaga nahay annagu maxaan qabnaa aw xasaan iyo ciidankiisu inaad iraacdana waa waajib haddaad iraaci weydaanna cishuhun la gaadhin baa diinka ka baxaysaa masaladan iyada ah masaladan iyada ah ma fahanta waxaan u jeeda ruux muslim ah oo islaannimo ka muuqato oodan gaalnimo ku ogeyn haddaad dhihi weydo waa muslim he xukunkaadu waa maxay adaan muslim ahay
warka ma ifaantay warka si fican u faama haydan gaaro ruux meeshu doonaa joogo inta yirtay oo farmaajo ka tan yahay dhax fadhiyo Netanyahu meeshu ku kaajay ha joogo adduunka meeshu ugu gaalnimo badan ha joogo hawlku taalama ah magaalmad ku arataa asaga maya maxaa ka muuqda astaan islaam waa muslim madiide aan muslim ahay moola socona ninka waa ninka sumad lahaa sumad wanaagsan sumad xun kale meeshana kuwa malagood ku galay xal maxaan yiri hebel wax malaga galay farahan aad saa leedahay markaad indhaha iga geliso sumadda labaad waa maxay waa nimay ka muuqato sumad gaalnimo ilaahay qeyrkii buu baryahaya sana buu u sujuudaya adhi buu qubuur u laynhaya awliya allay adeeg buu leeyahay alliya allow ambiyaashow awliya allay ilbiyala keen buu ku haya may faanta warkayga markuu cad cid cashiqaat cirka roob laga waayo caafimaad ku yaraado asagaan cuskanay cabdiqaadir u yaraado ku haya nuraan iyo joogso jiilaan iyo joogso jeeskan xalaan ku qadnay joogso haraati jugsii buu ku leeyahay sida qoliyi reer noosta warkoodi tiro etiopiya iyo tii noosta boos ku gindar maxay idin dhamma labada meelood baan ka warramaa wixii kale idinka ii sheegi doona almuhim nin aad gaalnimo ku aragto waa muslim haddaad tidhaahdo adan muslim ahay horan maxaan ku soo yidhi nimaad islaamnimo ku aragto odan gaalnimo ku ogeyn he haddaad xukum islaamsiin weydo adaan muslim ahayn wadaadow nimaad gaalnimo ku aragtay gaalnimo weyn sameeyey ku hadlay ku dhaqanaya waa muslim haddaad tidhaahdo ood qiilqiil iyo cudurdaar u baadho ood meelaha wareegaysato muslim ma tihid aniga been hayo sheegay intaan ayaan isku diidanahay intaana waxaan isku diidanahay wadaadaha iyo masaajidda isla ku yaala walaa Nairobi Kenya oo dhan baan isku diidanahay haddii faanteen bay la tahay kuwa salafida sheegtaan isku diidanahay yaan laydinku imaanin nimaan gaalnimo aydan ku ogeyn islaamna muujisan hayaa gaala iska ilaaliya mid gaalnimo ka muuqato ayaa muslimana iska ilaaliya labada gudba hal baydan ku cuni diinkaad kaga baxaysaa warku waa inuu cadaado inta miyaad fahantay inta haydeen cadaado sheeko barleyda in Xuseen aadan waa takfiir iyo waa khaarij sheeko weey labada gud ninkan ku arko ilaahin baa iga fujin kara weligii waxaan taagnaa waa gaal muslim ma aan taagnaanaya idinkuna haddaad ugu khilaaftaan waxba riyaad riyaad socon mahay he iska taga maxaan biiyay ima keeni kartaa nimaan gaalnimo aanan ku ogeyn oon gaalaysii ma keeni kartaa sheekada maqaxeen la fadhi iska daaya nimaan gaalnimo ku ogeyn oon hood aan ku iska laalaasi soo helimaysa in badan bayna wada hadalay oon is xamannay warka caawa inuu cadaado macuu wuxuu yiri cadaatay ma idinka sheegay oday awoogay oo khamra lagu xaman jiray oday adeerkii aabihii buu ka qaqarsan jiray dhalinyaro way ogaayeen wiilkii hebelaa khamru cabba oo naga daaya khamra macabe shahway wixii waa tufaax weeye abal weeye si looga hayo galabki dambe isagoo maqaxi xamaaranto fadhiyo shubtay oo koobka u shuban yahay yaa aabihii adeerkii shaha soo doontay maqaxida soo galeen baashin ay burbur leedahay ay u shuban tahay warwaran macuu salaamu calaykum aabba seeta adeer cadaatay buu ka bilaabay cadaatay maxaa cadaadaa layd cadaatay buu maxaa cadaaday wixii lagu xamarayay moodayaa yiri oo ku gaadago oo ku ka hadda inay cadaataan rada xan ma soconayso Sheikh Cabdullaahi Wareyste Sheikh Cabdi Cali Sheikh Cabdullaahi Wareyste asagoo wuxuu xogtiyada hayay almihiin baashu cadaatay oo inay cadaato xantu ma soconayso warka anuu aan la taaganahay in dal iyo dibadba la marahayo inaan qarsanayn hilaac biis uu cadaystaa baa la yiri waa warkaas wax diin oo ku jabanna ma jirto asagaa diina ninkii wixii khilaafan waa diin shaydaan nabi maxamed baa inooga tagay saxaaba inooga tagtay waa dhaqankii salafka iska ilaaliya ma isfaan culumaal allah ina barakeeyo